السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان هو دنيا تواني فوات كلا سعوتان وراركي قدن بي عالم كي سومالي دا وحان هل كان يدين كسو قد بنينا برنامج آد مدو إذن كلفتين نقود سنيسين أو لحريرا إن بل سيقوني آنوغا هذا اللو حيسة دا كتاقن قبل كسيتي غارهان ديغانا دا غربا عيسة إيو عن روفي يكوا كلاتو أو كوهاري ريسان مالمهي لسو دافينا أي دقالو كسعودين ودحيا لن عيك الدوان ويساقا سوهور جيدا ودولة ديغان كالصومالي دي ديغان كعنفرتا ساد وذا اوغيدين وحا بشي هوريتو ويرار كسو قادي ديغمدا غربا عيسا يوليب ديغانا كالاتو حوغا غامليشيات كعنفرتا يسودو كالاتو عيدا مدودا غار كاكواسي او تاغيرو اكيهليا مامول كودا سيدا او مامول كدولة ديغان كالصومالي دي كويدي دولة فدرال كيثوبيا ايان يدو هبايراتا وحاوناد او غيسان ان داد كي شعب كاها اي هل كاسي لغو حسوقي ماتي اي محاس هويوين اي عرور اي هل كاسي لغو وحي اللي مغالو اي لغو بي والا بلي لغيستي هانتي ايان هل كاسي لغد عاي الا ايو هادا اريمه هاسي واقوو هل كودي كاسي سعودا دقالو ايان هل كاسي كجرا وحينا وراركو شيغ ايان ان ديگان ندا قار كود اي الا اي هادا قاعان تاكو هايان حوغا قاعان فارتاو تاقيركيه لي مامول كودا maamulka dawladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu dhaliilaya in aynan si toos ah dagaalkan u gelin waxaana dadka qaar kood arrimaha siyaasadda deegaanka ka hadlay kamid yihiin dhinacyada mucaaradka ka soo horjeeda xukuumadda oo hoggaaminaya madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar ay ku eedeynayaan in xukuumadu talaabadii loo baahnaa aysan haba yaraatay ka qaadin arrimahan la xireera dagaalada halkaasii ka socda waxaan soo gaaray cabashooyin kala duwan oo la xiriira dadka deegaanka ku sugan iyo waliba kuwa kale oo dadkoodu ku sugan yihiin oo halkaasii ka barakacay waxaa la soo bandhigayay muqaalo kala duwan oo la xiriira dhibaatooyinka dadkaasi ay dareemayaan iyo goobaha kala duwan ee hadda ay ku sugan yihiin dadka baxsan xitaa Soomaalida oo ka hadlay arrimahan ayaa sheegay in dhibaato foolxun ay halkaasii kala kulmeen oo ka mid ah qoomiyadaha kale ee waddanka Ethiopia nin oday ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay muqaalkiisa baraha bulshada la soo galiyay in kufsi dilal foolxun iyo dhac intaba ay arkayeen waxay meesha ku arkeen oo ahaa wax binaadamtinimada ka baxsan arrimahaasi oo dhan iyadoo ay geysteen xoga gacan farto haddana dawladda federaalka Ethiopia kaalintii ay lahayd ma aysan qaadanin sida ay dadku sheegayaan sidoo kale to maamulka dawladda deegaanka ayaan iyaguna qaadanin kaalintii ay lahaayeen waxaan iyaguna dhankooda kaalintii ay lahaayeen qaadanin dhinacyada mucaaradka ee dawladda deegaanka ka soo horjeeda oo kaliya dhaliil iyaguna maciin biday dhamaan dhinacyada Soomaalida ee looga baahnaa inay arrimahaasi ka talaabo qaadaan ma aysan sidii loo baahnaa arrimahaasi uga talaabo qaad waana mid aan barnaamijkeenan ku eegi doono hadaba muqaalkan si uu u gaaro madaxda iyo waliba dadka matalaya shacabkeena dhibaatadaasi sheeganaya isoo gaareeyso muqaalkan si share gareeya lana wadaaga asxaabtiina naguna soo biira anagoo idin ka mahadcelinayna sida wanaagsan ee aad nolosha socotaan dhowr qodob ayaan hadaba barnaamijkan isaga u kala qaadi doonaa qodobka koobaad waxaan eegaynaa bal hadda meesha maxaa ka jira wararkana soo gaaray qodobka labaad waxaan eegi doonaa arintani waxa ay salka ku hayso ayaan iyadana eegi doonaa waxaan eegi doonaa oo iyadana bal fiirin doonaa halku waxa uu ku jiro inta halka ka horaysan laakiin waxaan iyadana ku horeynaynaa doorki dawladda deegaanku xagee u aaday doorki dawladda federaalka ah xagee u aaday doorki mas'uuliyiinta Soomaalida ee dawladda federaalka ugu jira dadkan shacabka xagee buu aaday kuwan mucaaradka kaliya ah in ay dhinacyada dhaliilana iyaga doorkoodi awe ilaan door ay qaadan karaan ba iyada lafteeda jirtee bulshada kale to ee cabanaysa ee cabaadaysa iyagana doorkoodi awe waa qodobada aan eegi doono maxay mar walba dhacdada la xiriirta garbaciisa iyo candhuufa iyo deegaanada kale to gobolka city usoo laabanaya maamuladii ka horreeyay maamulka hadda jiray doorkay ku lahaayeen in ay candhuufo iyo garbaciisa iyo deegaanada kale taba qalalaasahan iyo qabqabtan iyo dhibaatadan galaan oo dadka shacabka dhowr bilood markii la joobowga intii lagu weeraray halkaas lagu xasuuqo lagu dhibaatay doorkay ku lahaayeen maamulka hadda jira in xisadani soo laba kacleyso doorkay iyaguna ku lahaayeen
محيس كالنتي لو باهنا مكا قاتين مساكما إنا قادنين واقضا بضا أن هل كان كوفا فاهين دونو وادما هاتنتيين إذنكنا سود وادا مقالكنا سيدان هرا إذن كسي شاقي لو ذاقا أصحابتين كو وحان كبلا بينا حالة هاد هل كاسي كجيرتا ولي واي عاكران تهي دادكا كسوغان ديغا نداس إيه سو باركعي لباتو أي دريميان داد شعبا أو محاسا او ماتيا هانتيدو دي قار لقاتي غريوهو دينا لغا سو ساري دقالانا ولي اي ساريهن او فرن اي قلاد جوغا اييهن دادكا كسوغن ديگان نداسي سيدي لو باهنا عد الى اي حد اوغو قرمتي اما اوغو قرقارتي مجران وحا هالكا سيبو قدي قار كميدا مسوليين تا دولة ديگانكا او سو اركا عقبضاها يا ديباتوينكا هالكا سيكجر دا وعيدي اي دادكا ديباتو دي سو قارتينا سو بو قدي oo halkaas iyaguna tagay dagaaladuna sidii loo baahnaa dhinac umbay dagaalka iyo weerarka iyo dhibku ka socdaa ee dhinacan kale ee Soomaalida ilaa iyo hadda ma aysan dagaalka si toos u gelin ma aha waxaan bogaadinayno in dagaalka la galo oo dhibaato kale dadka la sii galiyo laakiin meeshani xal rasmi ah oo ama wanaag iyo nabad ku yimaada ama wixii kale ee horweyda ku yimaada ayay u baahan tahay si loo badbaadiyo dadka shacabka ee deegaanadaasi ee maatida ah waana mid la iskula xisaabtami doono oo wakii ay ahayd ama waa xadiidka rasuulka alayhi salaatu wa sallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa hatihi ra'iyal waana laydin waydiin doona dadka laydin raaciyay ama wixii laydin ku amaansaday laydin ku oga akhriya dun labadaba marka waa mid ka jawaabisteeda marka caqabad iyo culays badan ayaa halkaas ka jira waxa jira dad halkaas naga soo wacay codad kala duwan noo soo diray suurtagal ma noqonaysaa inaan soo bandhigno maadaama ay sheegasho hal dhinac tahay maadaama oo qofkaasi uusan ahayn qof anagu aan xaqiijin karo qofka uu yahay iyo capacity-ga uu bulshada ku leeyahay amaba doorka uu bulshada ku leeyahay xabahaas oo dhan iyo waliba sidoo kale to in dhibaato iyo cabsi iyo argagax iyo colaado kale la sii horiyo anagu oo diideyna taas iyadaa ma soo gudbin karo laakiin sooyaalka la xiriira arintani waxa uu ahaa mid soo jireen ah oo muddo soo taagna waxayna arintani qayb ka ahayd dhammaan maamuladii kala duwanaa ee deegaanka soo maray oo muddooyinkii u dambeeyay ahaa ay caqabadeedu soo taagnayd maamulkii ka horeeyay maamulka hadda jira ayaa caqabadaha u waaweyn iyo dagaaladan iyo fool xumooyin dhaceen waxa ay intaa ku sii dareen in dhulkaasi ay wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan maamulka canfarta inuu qayb ka yahay iyagoo dadkii dad Soomaaliya u ay yihiin arintaas iyada ah waa tan hore idinku sheegnay maamulkan hadda jooga ayaa mar kale dib uga soo celiyay oo intay cabinetkoodu fariisteen ay ku diidan arintaasii waxay ahay talaabo fiican oo la wada amaanay laakiin xalku intaas kaliya ma ahayn waxaa la rabay xal waara oo kama dambeysa iyada oo maamulka dawlad deegaanka dadka shacabka maamulada ee labada dhinaca canfarta iyo dawlad deegaankaba iyo dawladda federaalkii la iskaashanayo in arintaasi halkama dambeysa oo aan soo laabanin loo sameeyo dhinacyadaas si dadka bulshada ee shacabka loo badbaadiyo sababtoo ah mar walba dhib ayaa soo laabanaya cidda ku hoogmeysa amaba ku gubanaysana waa hooyooyinkii aabayaashii iyo carruurteen iyo jiilkii mustaqbalka waana mid aan wanaagsanayn marka la fiiriyo sawirka ay bixinayso xilligan ee guud ahaan marka la fiiriyo waxa kale oo iyadana meesha ku jirta mas'uuliyiinta dawladda federaalka u matala Soomaalida oo haba yaraatee aan wax ila arintan iska saar gudoomiyaha aqalka federation-ka waa nin Soomaaliya wasiirka maaliyadda waa nin Soomaaliya waa nin ka soo jeeda dawlad deegaanka wasiirka caruurta iyo waliba waa iyadana waa gabar Soomaaliyeed waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso mas'uuliyiinka doorkii ugu weynaa ee maanta lagu lahaa dawlad deegaanku ku lahaa dawladda federaalka waa muuqda xisbiga barwaaqo xubno waaweyn ayaa laga yahay oo lagu jiraa oo rag aad u sareeyo mas'uuliyiina ayaa ugu jira Soomaalida waxyaabahaas oo dhan waa wax fudud ayay ahayd oo halkeeda ay heli karaan hadii ay jirto dadanimo iyo fikir dawladeed ama shacab oo dadkaasi isaga lagu samato bixinaya laguna badbaadinayo waana mid ila hadda looga fadhiyo dadka shacabka ah ee aan idhaahde mas'uuliyiinta sidii arintaas iyada ah loo badbaadin lahaa horey waxyaabo badan ayaa u dhacay oo la isku day
ما يسمى وحبا كسوروبين وحبها وح كسوروبي لا يهين دولة فدرالكي قيب أي كتاي إنك صدق كغاركود أي ليه يهين وصح دولة فدرال قيب كتاي لكن دولة دي ضد كود مثلا أو مثلات ربع إنتي موجيا وحوض كسر نعصدا الله حساب تما أي أوبهنتي ولي بعلاس كان ما أنت جروح تاع إذا ما دي دجان كلاضر اللي بعتذا أي علاس كدولة هاي ستا إن أي قيب كان نقدان فرصة لوجا في إذا سن كرأي أحد ما ملا ذا كله ودن كإثيوبيا أنا وأمي ذا كفا إذا استن أو قاركود أي سامي سياسة دقالة يو إن أي لحظة ذا كشقيستان أي هلاني يني ولي بكرسوني iyo xaba ay dhawaan dawladda dhex kula gurgurtami karaan laakiin adigu damirkaagu waa inuu kaas dadkaas qabaan iyo ku kasareeyo u yimaado oo arintaas iyada sidii xal waara looga gaari lahaa laga wada shaqeeyo iyadoon cidna is dhaliileynin cidna la ceebeynin inkasta oo mar walba qofkii kursiga ku fadhiya la dhaliilayo sababtuna ay tahay qofka cidna ma qabsanayso oo ma raadinayso oo ma aadayso haduu gurigiisa joogay waxa lagu haysto waxa uu yahay kursiga uu fadhiyo marka kursiga qofka fadhiya mar walba waa eedaysana wax kasto yimaadana eedeeda isaga ayaa 12-13 qaadanaya waana wax iska caadi ah oo dunidana ka jira waana sida saxda ah qofka horjoogihi mar walba inuu noqdo kama talaada koobaad amaba masuuliyadda koobaad qaata guud ahaan wixii markaasi meesha ka jira dawladda federaalka daacad kama arintan waxayna muujinaysaa ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed tigitaankiisa uu deegaanka Canfarta tagay dad badan ayaa waxay u arkaan inay ahayd arintaasii mid aan wanaagsanayn inuu dhiirigelin deegaanka Canfarta ka soo sameeyo iyada oo quleyska inta leeg u jiray inkastoo ra'iisul wasaaruhu uu booqday goobaha dagaalada dhinaca Waqooyi iyo Tigray ku wajahan iyo waliba caasimada haddana inuu arintaasii wax ka qabto oo uu yiraahdo war inagu ma fiicnaa Arjoojiya ayay ahayd waxa kale oo dawladda federaalka ee maamulada Soomaalida Canfarta ku qasabtay in dhibaatooyinka iyo shaqooyinka laga joojiyo jidka xiriiriya Ethiopia iyo Djibouti oo dib loo furay shalayto waxa la rabay gorgortanka inuu qayb ka noqdo jidkan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qalalaasaha ka sameysay si dadkooda iyo dhibka dadkooda haysta iyagoo u adkaysan way in gorgortan lagu galo ayay ahayd oo iyada lafteeda aan lacag tab khasaarnin rabshadaha iyo dhibaatoodu marna xal ma noqdaan laakiin halku waxa uu ku dhex jiraa rabshadaha iyo dhibaatooyinka waa in laga soo dhaxbaxa cid kala soo dhaxbixi kartana waa in ay yeeshaan dhinacyada mucaaradka iyo dadka eedeynaya dawladda deegaanka Soomaalida amaba dawladda federaalka amaba cod kale oo maamulka city uu ka mid yahay dadka eedeynaya waxa ka muhiimsan in la is eedeeyo in intii la tashado maxaan qabsan karaa intii la yiraahdo la isu yimaado sideen ku badbaadi karaa Ethiopiana maanta culaysyada jira sideen wax ula qaybsan karaa waa mowduuc aan waqtigeeda ka hadli doono haduu guula saamaxo laakiin dawladda deegaanka Soomaalida ayaa arintan marka ugu horeysa laga rabaa in ay talaabooyin waaweyn ka qaadaan halka arinta garbaciisa iyo deegaanadan ayaa waxa uu yahay in la helo damir shaqeynayo Soomaalinimo dawladnimo matalaad dhab ah la xisaabtamo dawladda federaalka ah hadii ay gacan noqoto dawladda federaalka ay xisaabta iyo waliba arintan xal ku dhameyn weydo iska celiyo oo dadkooda si rasmi ah u difaaca siyaasadna ku difaaca ficil ku difaaca matalaad dhab ahna dawladda federaalka laakiin dawladda federaalka waxa laga rabaa dadkan iyada masuulka ah markay rabshada dhacaan waddanka Ethiopia waxaan ognahay ciidamada federaal boolis la yiraahdo gooni ayaa jiro hadda xitaa todobaad la soo dhaafay wararka qaar ku sheegay in dagaalkan qayb ay ka noqon doonaan Ethiopia ka socda marka in iyaga la geeyo oo arintan xal waar loo helo labada maamulba intay dawladda federaalka u yeerto ayaa arintan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhameyn karta wasaaradda la yiraahdo wasaaradda nabad ayaa jirta oo dhawaan mar intay xagga tagtay wax soo qorqortay deegaanada la isku haysto ilaa iyo hadda waxba qaban dhaliilo badan ayaa loo jeedinayaa ciidamada military-ga laftooda ee ku sugan deegaanadaas inkasta oo gaariyo dadkii lagu soo daad gureeyay maxasta ahaa ay ku qararay xariyahooda laakiin halku ma aha in dadka deegaankooda ka soo masaafuriyay halku wuxuu yahay wadan nabada weeye Ethiopia markii laga reebo xisadahan yaryar waa wadan kala dambeyntii nidaamkii wali uu sidiisii yahay inay dawladdu dadkeeda nin walba meeshiisa ku ilaaliso ayay ahayd cida dadkaas sida goonidii uma tashanay inay dawladdu kula xisaabtanto arintaas ayay ahayd waana halka maanta ay dadkeena halkaas ku sugan u baahan yihiin muhaafid iyo mucaarad dadka shacabka ee dawlad deegaanka Soomaalidu xilliga gacmaha la isqabsan lahaa xaaladda Ethiopia ka taagana kaalinta aad ku leedihiin intaad dareentaan aad wax la qaybsan lahaydeen aadna muuqan lahaydeen maqaamkiina iyo dadnimadiina ayaad joogtaan ma joogtaan xilliga dadkiina la xasuuqi lahaa
ما جوقتان حلقي دتكين الله بركة عن لها ما جوقتان حلقي معمول ترى يطيب إذا كيري ودتكين رباطين لها حلقي دولة فضل عالك أي كأموس للحابها صورا إمانة فرصة أيضا هستانة أرنتاس إيضا وقفا إيديستا سيد دور الشدة صوصة عطا أي أمو جيسو إدا أرنتاسي وحكا قبطي إيا عدا كلا تطاني يقول أنت دنبه أبا هذا دوني دو إذن لسيدا سيونا بدكاليو.